waxay iska weydiin doonaa xaaladda biyaha magaalada oo iyaduna runtii xaalad wax iska weydiin u baahan, iyadoon rajaynayno dadaalada socday ee qaranka iyo deegaankuba iska kaashanayay ee loogu xalinayay biyaha magaalada inay muddo kooban insha allahu tacaala lagaga bixi doono. Kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Gabiile ayaa maanta si rasmiya uga furmay hoolka shirarka golaha deegaanka ee xarunta dowladda hoose. Kalfadhigani oo ay kasoo xaadireen 12 mudane oo ka mid ah golahaasi ayaa waxa shirgudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Gabiile Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana shirgudoonka oo ka hadlay kalfadhigani uu sheegay in kalfadhigani lagaga doodi doono 9 qodob oo ay ka mid yihiin xaaladda biyaha magaalada Gabiile, qodobka xeerosaadka golaha deegaanka, iyo sidoo kale qodobo kale oo ay ka mid yihiin in golaha deegaanku ay dib u eegis ku samayn doonaan go'aamo hore looga soo saaray xoolaha magaalada dhexdeeda lagu haysto. Qodobka koowaad uu noqon doono inaynu ka wada hadalno oo golaha la siiyo warbiximaha muddadii fadhiga aynu kala maqnayn, warbiximahaasi oo noqon doona warbixinta guddida fulinta, warbixinta guddida joogtada, iyo go'aanadii guddidu qaadatay muddadii golahu kala maqnaa, iyo guddi hoosaadyada golaha wixii uu qabsoomay muddadii ay joogeen. Warbixintaas saddexdaa dhinac bay ka kala iman doontaa insha allahu tacaala. Waxaynu inu wadaagi doonaa warbixinta 6 bilood, waxyaalihii shaqooyinkii iyo horumarka wixii noo qabsoomay, waxyaalihii caqabad ahaa, iyo guud ahaan wixii hirgalay iyo shaqooyinka maalinlaha ah ee jira. Sidoo kale waxaad ila wadaagi doonaa insha allahu tacaala dakhligii degmada, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga mahad celinayno inuu inoo suurageliyey inay noqono degmadii horreysay ee hirgelisa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland bahalka la yidhaahdo mashruuca BFM-ka oo ay dowladda Soomaaliland hadda ku dhaqanto, aynu noqono degmadii koowaad ee ku dhaqanta, islamarkaas sanadkii hore aynu tijaabo ku jirnay sanadka 2022-kan aynu dhaqan gelinay, iyadoo aad arki doonta runtii isbeddelka wanaagsan uu keenay khaasatan dakhliga gudaha oo runtii koror aad iyo aad u wanaagsani ku jiro, iyo dakhliga hoos u dhacay ee duruufaha uu keenay oo dhinaca kastamka ah. Dakhligaasi maanta waxay noo suuro gashay goobta dakhliga lagu qabto in islamarkaaba laga soo geliyo sistamka, oo mas-uuliyiinta arrintaa la xidhiidha ay meesha joogaan ba runtii ku arkaan, iyadoo 6 bilood dakhligii degmada iyo kharashaadkiiba runtii aynu si fudud oo ka fudud sidii awal aynu insha allahu tacaala u wadaagi doono. Marka intaa laga yimaado qodobka labaad, aynu uga faa'iidaysan doono fadhigeenina wuxuu noqon doonaa xeer hoosaadkii golaha, oo isaguna aynu gebigebin doono insha allahu tacaala oo ay goluhu haysteen muddadii fasaxa ay soo akhrisanayeen. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa inaynu wax iska weydiino oo aynu ansixino wax ka bedel fudud oo aynu ku samaynayno master balaankii magaalada, iyadoo qolada hay-adda ee Citylines la yiraahdo ay nagala shaqeynaysa urban expansion-ku ay runtii soo jeedintaasi muhiim u aragtay inuu ku sameeyo master plan-ka. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa in goluhu dib u eego siyaasadda xoolaha ee lagaga saaray magaalada, iyadoo saad ka warqataan duruufaha abaarta iyo roob la'aantu ay keeneen in arrintii runtii dib aan ugu noqono, oo muddooyinkii u dambeeyeyba xooluhu magaalada iska daaqayeen oo nagu adkaatay neef xoolaa oo abaari halkii uu deganaa kasoo kaxaysay oo 10 kilomitir soo lugeeyey, oo doogaayare magaalada dhexdeeda kasoo baxay soo doontay in laga saaro. Runtii arrintaana bal in wax iska weydiino insha allahu tacaala. Waxaa kaloo golihii wax iska weydiin doona xaaladda biyaha magaalada, oo iyaduna runtii xaalad wax iska weydiin u baahan, iyadoon rajaynayno dadaalada socday ee qaranka iyo deegaankuba iska kaashanayay ee loogu xalinayay biyaha magaalada inay muddo kooban insha allahu tacaala lagaga bixi doono. Waa wax wanaagsan oo waxqabad ay noo tahay in maanta deer dhaamka intaa leeg ee biyaha loogu talagalay in magaalada ku waraabino muddo 2 sano oo joogta ay biyihii ku jiraan oo mashruuc guuleystay uu yahay. Wejigiisii labaad oo ah in biyaha la sifeeyo oo magaalada lagu soo tallaalana runtii hawshiisa la geli doono, iyadana runtii inay wax iska weydiino. Qodobka lixaad wuxuu noqon doonaa tacriifada degmooyinka saa ka warqabtaan shirkii shalay u dambeeyey lasoo gebagabeeyey ee hor ka casay guddida dhaqaalaha goluhu,
waynu ku midaynay taariifada degmooyinka gobolka dib eegisna lagu sameeyay isagana in goluhu wax iska weydiyo waxa kale inuu wax iska weydiin doonaa in qodobada uga faa'iideysan doona arinta scholarshipka ardayda waa ka warqabtaan oo tiro far badan oo arday baynu dowlad hoos ahaan sanadadii u dambeeyayba gacanta ku hayna oo aad iyo aad u badan dhaqaale badan inaga baxo duruuftuna runtii ay keentay oo waxyaalaha waxqabadka aynu ku faani karno inu dadka sida tooska u gelino kamida iyadana runtii bal in siyaasad cad sikiriye nuux ibraahim telefishinka cba gobolka gabiley